تقي تاج ذي الهدى تمام الحال يا سيدي أستاذي شيخنا العبد ملاذ محي دين الله مدد يا شيخنا العبد siyaaradan ayaa kulmisay in ka badan kumanaan kun oo qof kuwaasi oo iskaga kala yimid degmooyinka iyo deegaanada galmudug iyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waxaana siyaaradan ay ka dhacday degmada Daarussalaam ee Kisangadoon oo lagu aasay Allah u naxariistay Sheekh Cabdi Xirsi oo dhowaanaha ku geeriyooda magaalada Dhuusamareeb siyaaradan ayaa ahayd mid loogu duceynayo sheekha isla markaana ay ka soo qayb galeen madax ka tirsan dowlad goboleedka galmudug oo hoggaaminaya madaxa xukuumadda galmudug Dr. Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan goobta xafladdu ay ka dhacaysay ayaa laga soo jeediyey Nabi Ammaan kaasi oo soo jiitay quluubta dadka sidoo kale goobta ayaa waxaa laga aqriyay taariikhda sheekha iyadoona sidoo kale lagu soo bandhigay qasiidooyin ay dajiyeen atalaamiida sheekha kuwaasi oo loogu duceynayo sheekha sawa khabarana wa akhira yawm jumaa sawa khabarana wa akhira yawm jumaa wa daru salaam madfanatu ibn hirsi إلهي رحم لنا وغفر جميعا لأشياقي وحان ربينا انتابتو وحير شيخا شيخ عبد حرسي الله انحرستو تدبدن اوق اما ايقا داوين ايات جرو لكن انتان كحسوسان هاي شيخو مغالد اللي ارى قوضان افرطان ايو laba sano meelahaas ayuu joogay cilmigana ka akhrinayay magaalada wuxuu yimid ayadoo bilow ah afar guri intan xusuusanahay haddana degmo ayay u socotaa en korna xamar ayuu joog jiray raatibu ka wadi jiray cilmigana waa ka daraasay jiray waana ka bara jiray تعلم iyo tacallim labadaba wuxuu wadi jiray raatibki Sheikh Mukhtar iyo Haaji Aadan isku daraayeen asaga waxa ugu horeeyay Sayid Ahmed Sheikh Maxamuud Yahye Sayid Ahmed Sheikh Maxamuud Yahye waxa loogu tagay Sheikh Mukhtar Sheikh Maxamed Sheikh Cali Maye markii uu sidaas ku soo wareegay ashuuxu asoo ku wareegay raatibkaas Sheikh Cabdi Xirsi ayaa waxa uu caan ku ahaa fidinta diinta Islaamka iyo dhexdhexaadinta dadka walaalaha ah Sheikh ayaa ku sugnaa gobolada dhexe in ka badan 45 sano waxaana Sheikh uu markaas mar waliba u taagnaa sidii uu soo saari lahaa talaamiid barata diinta Islaamka Sheikh Cabdi Xirsi ayaa ku geeriyooday da'da 86 iyadoona markaas ay u ka tagay caruur isku jira rag iyo dumar goobta siyaarada Sheikh ay ka dhacaysay ayaa waxaa ka duceeyay qaar ka mid ah culimaadiinkii ka soo qayb galay waxaana Sheikh Cabdi Xirsi uu ka mid ahaa culimada waaweyn ee dariiqada Axmediyada Cabdi Kariin Xaashi Cabdi Galmudug TV Gadoon